oo in oo dhibaatada dawladda marka maamulka jubaland shanti farmaajana ma tirsana shanti farmaajana ma tirsana sababtoo ah mar hadaad in dagaal ku jirto mar hadaad in cun qabteen lagu sameeyo mar hadaad difaac ku jirto mar hadaad ciriga dhul laga xiro maxaa lagu eedeyn waxay inta balaayo meel maran maxay ka qaadi inta markii aan ka soo laxno budlan waxay wadata ama dani u wataa xeernimo kuma diidayo ninka liraado Hamze ama ina aniga aan kursiga ku socdan anigu way kuma diidayo ee waxaan ku diidayaa dhaliilo kale oo jilaac kamid yahay oo wixii aanu wada lahayn oran Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha kale ee dhigooda una noga soo dhicinaynin sida daraadeed ee unan cad kanagii soo dhicin karin ama waxaas maxaa ka jira in arto waxba kuma jireen waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamij aan kaga hadlayno waxa 17kii isla bishan aynu ku jirnay lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga ama shirka golaha amniga deegaanka ee wadanka Soomaaliya aan dhahay waa maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo uga socday Muqdisho muddo saddex bari ah shirkaasi hadalhayn fara badan ayaa intay u soo gabagabeeyay ka soo yeedhaysa wararka qaar waxay sheegayaan in shirkaasi aan la isku fahmin oo maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ahayd ay isku farataagtaageen ama wax natiijo ah uunan sameynin iyadoo la adeegsanayo hadalhayska ah carabigu heshiisay waxayna ku heshiisay inaynan heshiinin dhanka kale waxaa la soo saaray war saxaafadeed aad u qurux badan oo lagaga hadlayo waxyaabaha la qabtay warbixinadii la kala qaatay iyo qodobada la isla meel dhigay ee la ansixiyay sidaas laakiin way ka duwan tahay dadku sheegayaan oo biyaha hoostooda ayaa la isku muqursan yahay waxaa inooga warbixinaysa ishana ku soo haysa walaashan Ubax Maxamed Rabbi oo xogtaasi oo dhameystiranaysa u xisa dhow adiyad baan u dhawaahi Dan Cabdiraxmaan Maxamed dhawaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir dhowr bari socday oo u dhaxeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo u heliyay wasaaradda gaashaandhigga iyo amaanka bal shirkaas siduu ahaa siduu dhacay cabdiraxmaan waan salaamayna umadda soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaan shirkaas horta wuxuu ahaa shirkii sagaalaad ee amniga ee dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda iyadoo hoos yimaada shirkaasu 14kii ilaa 17kii buu socday cabdiraxmaan oo shirkaas umadda soomaaliyeed ee halkaas ama madaxdii soomaaliyeed ee isugu tagtay waxay ka wada hadlayeen wadanka abnigiisa lambar wad waad ogtahay wadanku dagaalo ku jiraa dowladda federaalka tan iyo xilligii ay ka baxday ku meel gaarka waxaa saaraa cunaqabteyn hub marar walba waxaa laga hadlayay bal shirkan iyo wadankan iyo amnigiisa sidii mar kale gacanta loogu dhigi lahaa kadibna dowlad soomaaliyeed dib loogu yegleeli lahaa oo fuula madaxdan goboleedyada laftooda sharciga ay hogaamiyayaal u noqon lahayd arrintaas waxaa dibrid ku sameeyey mar walba dagaalka ka socda geyga soomaaliyeed dagaalkaasoo aad moodo inuu muddo dheer socday cabdiraxmaan oo dagaalkaas marka aad arkaysay ee halka ka socday ummadda soomaaliyeed mar walba qorsheheeda tan iyo sagaalka jeer ee la shirayay madaxdan dadaal dheer ayay sameynaysay shirka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha ugu shir guddoomiyihii ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii maamulada iyo hogaamiyaha SSC isagana maamulkaas SSC Khatum State of Somali shirkaasu sida la sheegayo sidii la rabay ayay hadda arrintu u socotaa walow ay maamulada qaarkood kolleyba doorasho galayaan haddana wadanku dagaal ayuu ku jiraa waxaa la waday ama la isla meeldhigayaa maamul goboleedyada oo doorasho hadda galaya qaarkood kolkii laga reebay Puntland oo iyaduna aan shirka qayb galin iyo xukuumadda oo ay u harsan tahay 2 sano oo fresha yaa waxaa isku afgaran la'yihiin qaabkii ay doorashada u geli lahaayeen maamul goboleedyadu xukuumadduna ay uga qayb qaadan lahayd marka hawshaas maxaa ka jira cabdiraxmaan oo horta hadda dowladda soomaaliya iyo maamuladan ee goobjoog ah ilaa hadda wax isku dhaca iyo dhibaato uma jiraan laga yaabee kolkii doorashada maamulada la gaadho inay xilku waa waxin kaarane la isku dhaco oo farataagtaag la isku fahmi waayo laakiin ilaa iyo hadda maamulka iyaga Puntland mar dhowba iyaga doorashadoodu dhacday oo kaas waa budo iyo ool maamulada hadda taagan laftooda
إن ولو بهني إن سبب تلو بهني هنا وحوي ودن كده قال كتيرة إن دقال كوكتيرة إن إلا إيو دقال كميلة جارو هذا الدولة إمام الله ده إن سكولا ما ده مركّر مركّل لجر يا أبو بطلانو إلا حدا بناك تاجن وصل نقنا إن يسوي بهني تاجن تاني لكن إمام الله ده هذا كتيرة إيو الدولة دو إلا إيه هذا تانت إسكو بربر بيوورا مدحوينها جبلان أحمد محمد سلام وحوي يمد كسمايه شركة سوى كيمت محاول يمد أو شيء بالشدة إن مدحوينها أحمد محمد سلام ضد بدن الوذوقت هاي أحمد محمد سلام ما ملك وعده وبدنوي كون عندي إن وأنا ما ملك وأمنس هذا مركي لدو أمد الصومالية دلكي الصومالية دقال بي كتران دقال كاي كتران ما نقول بدو ريس وزاري مدحوينها كوي كوري كوي هاد التاقم دقال بي عيلامية دقال كاي عيلامية مرة أفكو يالا سلطقة مرة بلعد كربادا عسيدة ملاوضو أرينتا أمبا حدنا فريدو وارب كيدي أي لغتي رونا هانتي هورت أمنيقة بدنا وحركي إحمن حسلان إلا أمنيقة مو ميلجيو مو دقال قادو مو إن محاكو دهاي دولك حريو سوماليو نمبر دولك يدي الله يستا أحمد محمد سلان مامولك شوبلان ومامولك وأمنيك بضن حقيقة هان هادي أغربتو دينا عكالي إن أحمد محمد سلان تقالك وكتيرو دوتفر بضن وحكتير أحمد محمد سلان إيدي أحمد محمد سلان هاد الدولة دي الشيس بيسوه دقلين شركة إن مدحوينياش وهري بوها الشركة شرايد كتيري دولة دهوب يساند بيسوه سيسي دي بحرينت إنو قيب دولكي حرية لغو تلقلي runtiina arintaasu in mudowa ay wadeen maamulka Jubaland dalka inay dib u xoreeyaan in laakiin dhibaatooyinka jirta waxa weeye Soomaali kulligeed hadii aynan u hagar bixin dulka in la xoreeyo maamulka Jubaland kulligood wax ma xoreey karaan dowladda Soomaali kulligeedna wax ma xoreey karaan dalilaha kale ee Axmed loo soo jeediyay waxa kamida in mudaxileedka waqtigiisa oo dheer oo in badan soo noqday iyo muddadii uu xilka hayay oo uu nan dul farabadan oo laga haysto Jubaland uu nan qabanin in taasmeen ahay dalil waaqic ah hor oo li karta maya ma ahaanays aan dhageyo sababteen uu ahayna waa ku sheegayaa Axmed Maxamed Islaan in meeshan iyagoo ku xaalada dagaalamay ay haystaan buu dagaal ku qabtay dagaalka markuu ku qabtay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdi Soomaaliyeed ee la rabay inay ku siibood greysataan kii dhar dagaal labaad bii gelsi Axmed Maxamed Islaan maxaa lay qulay haree qoyiga ya qofku waxa lay markii uu xanuunsado haduu laba sano bukeed saddex sano bukeed daalisa way ka jaraa runaanti dowladda baamulka Jubaland noloshood ma ayna nasanin marka intii la dagaalamay baa laga jaray madaxweynaha intii Axmed Maxamed Islaan la dagaalamay aw waxa laga jaray ma dhihin laakiin waxa ku dowladdi horeysay oo xasan sheekh iyo sheekh shariif ay isku xigeen oo markaa mid ahaan oo madaxweynadkiisu dhamaaday dagaal bay gelisay odayaal bay xamar ka keenay kismaayo ka dajiyeen dagaal bay halkaas boqolaal wiil lagu waayay oo u kali ah dadka majority ka ameeshan iyo dadkii qabtay la dhihi lahaa warwaad mahadsantii garab laga dhigan lahaa dagaal baa la geliyay dagaalkaas waa lagu kala adkaaday dowl maamulka Jubaland qumboodi liglig qabsadeen dowladdi ku xigtay dagaalka halkii ka bilowday een waxa la yiri nin baa yiri bay dhahayn Ibrahim oo aabaha lacada saaliye dhin war maxaad een u leedahay dadka lahaabiyo haddii inuu dib badan yihiin iyo waxa isoo kama warramo ee dowladdi ku xigtayna dagaalkii tiibay la gashay maamulka Jubaland dhulkeeday xoreyn lahayd dib u dhis bay sameyn lahayd shaqaabuur bay sameyn lahayd maamulka ugu daacsan way run ahaantii marka ku sheegay marka dhanka federaalku ka harsan dhanka federaalka uu ka harsan waay waxa ay Soomaalidu ku maamada maxay ma harsado ayidina ma hariyo mise hooyadina ma hariyay inta marka kan imaano maamulka ka soo noqono sugeen wax yar baan kugu darayaa een waxa kale een yima oo timid dawladdi maxay Cabdullaahi Farmaajo oo dawladdi maamulka Jubaland ay uga alooraha badnayd ay sida buuxda u sii badgareysay ahayd shantii sano ay joogtay maamulkii een Jubaland si dawladdi maxay Cabdullaahi Farmaajo ay ula dagaalamaysay ay kala cirka uga xireysay kala dhulka uga xireysay kala ciidamo uga soo kaxinaysay kala qolyahan kada la dagaalamay inta dhigta laga hadlo dagaal loo waday iyadana fiiladi kaga baxday oo in oo dhibaatada dawladda marka maamulka Jubaland shanti farmaajana ma tirsana shanti farmaajana ma tirsana sababtoo ah mar hadaad dagaal ku jirto mar hadaad cun qabteen lagu sameeyo mar hadaad difaac ku jirto mar hadaad ciriga dhul laga xiro maxaa lagu eedeynay waxay tibalaayo meel maran maxay ka qaadi inta markii la
أنت مركز لقى سوق دبو إن عبد الرحمن من لبضة السنة ما هت الدولة ده نشوفك يا مام رح تشوف بلانكون هانتي لوترين كرا وهي أي سحلة يوحي حرين ويدي يوحي قبتي ولو حرين تلفت هذا أنا كو أدين إنه وأنا ركيد ضد هلا يا ده يا مام رح تشوف بلان ما ضد حرينين مام رح تشوف بلان دجال هدو قالنا كو قيل غالي يا دجال ما قالنا يا كدنت يا حقي أو يلوشودي مركي لقبني يا قبتين إيه بس لا ده إن شناع عبد الله أنت مركان إن مام رح خيمة ده شو بلان وحام قن مامون قبلت كي بنت لهن دولة فترة على كأس خلاف سنين وحش أكتنين اللي مدحوينها إسخلاف سنين رئيس وزراء إسخلاف سنين صحيح رئيس وزراء هنا 4.5 نظام حلوقة بس الأمريكي اللي هذا بنت لهن سجى مثله أريه تدخل مثلي خاتمي وجبلان جبلان بكمدين بنت لهن محي رئيس وزراء كوبانسات هلو بان أراكرا een budlaan soomaalida waxay ku maamada een libax la tagista bartay ka dhigistana waa ku ceeb hadii maanta labadeena walaalana oo ayna xoolo isku leenay oo ana xooliyan dhagax tuur bahalka ka celiyo adiguna midal qalata midal gadata midal iibisa midal ku shir tagta ka dhigto oo maanka dambaa dhowr baalkii celintiisa hada ugu dhamaaday xoolahaas la qaybsano ala ninki xoolay uu soo dhex galay qeylo madaf ku dhufan een maamulka budlaan marka waxa ay diidan yihiin kursigan ayagu muday een soo noqon qonayee en maam ninkan en xamse cabdi barre waad ogtahay inuu kursiga en maamulka budlaan dadka u dhig qeyl u dhashay isaguna dad u dhigma ama kasi badan u yahay oo ay wada leeyihiin marka waxa kaliya la isku haysto waa in uu ma kursiga maanta xamse haduu baneeyo en budlaan waxa soo galeysa inay heshiis gasho taasna marka ninka haduu wuxuu yiri rag waxaan ku maamulay qanaama ku maamusi mase inaannu nahay tolnima meerta nootahay hadii xamse maanta ay la shaqeyn waayeen ayagana beri la shaqeyn baa taala run ahaantii maamulka puntland aad bay u gardarayiin weliba saciid cabdullaahi dantka shacabku kuma ay jiraan intaa markii aan kasoo laxno puntland waxay wadataa ama dani u wataa xeernimo kuma diidayo ninka la yiraahdo xamse ama ina aniga aan kursiga ku socdo anigu waa kuma diidayo waxaan ku diidayaa dhaliilo kale oo jilic ka mid yahay oo wixii aanu wada lahayn uunan xasan sheekh maxamuud iyo beelaha kale ee dhiggooda ah uunan nooga soo dhicinaynin sida daraaddeed uunan cadkanagii soo dhicin karin amushaas maxaa ka jira arda waxba kama jireen xamse nin jilicsan maaha haddii la dhaho xamse waa nin eheludiina oo corruption aqoonin taa waan aqbalaya laakiin xamse nin jilic wax la soo dhicin waaya ma aha dalil baa ku soo qaadanaya soo ssc dagaalka ma socon 15 sano nin intuu ku dhiiraday dhaqaalihii booliska bixiyey hay'adihii samafalka u fasaxay la kulmay u yeeray midna ma jiro oo maamulnimadoodii u aqoonsaday ninkii ugu badnaa waxaa maxay cabdullaahi farmaajo wixii kamaba jawaabahay kuwii ka horreeyay waa inoor garaynayeen xamse looguma haysto inuu jilac laguma haysto laakiin waxa wuxuu yidhi sarto xagay ka qoronsan tahay kursiga unba xamse lagu haysaa kursigaana dee wuxuu yidhi haragsaga ara iga kac mooye iga durugmalay xamse kursigaas xil si kale uga tegi karaa ayga corruption iyo maxaa ku dhahayay qayl qaylo toona taa laga heli maayo midda iyo inuu xaqiisi soo dhicinayn haddii adi cabdiraxmaan aan ku weydiiyo maamulka puntland maalinkii xamse la doortay ba dagaal ku bilaabeen goorma intay xamse waqti siiyeen ay dhaheen war xamse waxay waxsan u baahannahay habeenkii la doortay dagaalkay bilaabeen iyo weerkii cadaal iyo la xidhay iyo hooyadii ka dhacday ee maamul ka dhacday banaanka ku taagan yihiin taas waan ogeyna inuu dani sharaxnaa oo uu madaxweynaha u sharaxnaa kadibna ra-iisul wasaaraha uu u tartamay uu yidhi halay geeyo isagii xasan sheekhna horey usu soo mareen midda kale doorkan inuu qof absama u yimaado ama dadka xamse kasoo jeedo qorshaha wuu ahaa dani laakiin madaxweynenimadoodii dadka xamse kasoo jeeda waa ay ku taageereen cidii ku waayay dadkiisi ahayd arrintaas waa to ansal iyo ratoona lahay marka waxaad leedahay puntland waxa ay ka dudsan tahay waa dani oo kursigan damaacisan iyo dadka wata ama asagu ha wata hadda hadduu xataa helaya maanta maamulka puntland uu ka tegi lahaa kursi uu iman lahaa waxa keliya maanta xamse lagu haysto ee xamse banaanka looga taagan yahay ee xamse loogu dhacsan yahay waa arrinta kursiga waa midda hadda deni iyo axmed ilaa hadda ay ku kala maqan yihiin oo madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynaha puntland oo labadii isugu dhawaaa arrinta ilaa hadda ay ku kala fog yihiin waa dagaalka ay kula jiraan xamse cabdibarre ama ra-iisul wasaaraha soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsan tahay
أنت سيان جوس أفميرنا برنامج كان تنيت إنه برنامج كذا كله كل مدونة واحد نذكره تجينا سيد الجيران يجي واحد ما حتربي اسمه دافنوس داسين بتجلي. السلام عليكم ورحمة الله.